السلام الله عليكم ورحمه وبركاته كل انتم وناكسن ميل البواد جوكتان كسو دوادا وركا ميل البواد جوكتان يا سيكاس دو دا وناسان وحنا نلنا هواتكم هاتنتين لا سوشدينا ايو سدا اد او قيب قادتان برامجيده يا وركا ان سو غلينا يوتيوب كا ايو سدو كلاتو برتا فيسبوك انتبا qodobadan ku soo qaadan doono hadii rabi raali ka noqdo ayaa waxa ay kala noqon doonaa wakiilada beesha caalamka oo dawladda Soomaaliya iyo danleyda siyaasadeed ugu yeeray si degdeg ah u heshiyaan arrimaha doorashada dawladaha Kenya iyo UK oo u heshiyay Al Shabaab ciidamo hor leh oo ka soo goostay Cabdi Rashiid Janan oo ku biiray kuwa dawladda Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale ayaa xilli tabinteenan warka ku daawan doontaan meel walba joogtaan waxaan idin leenahay sodowada saaxiibayaal una diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan xafiiska jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa Soomaaliya ayaa qoraal kooban ka soo saaray kulankii maanta wakiilada beesha caalamka iyo madaxtooyada ku yeesheen magaalada Muqdisho kaas oo ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen taageerada la siiyo Soomaaliya iyo in si degdeg ah loo xaliyo khilaafka ka taagan doorashooyinka wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan waxaa sharaf u ahayd in uu ka mid noqdo saaxiibada kale ee caalamka ee maanta kulanka la yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulanka ayaa looga hadlay taageerada muddada dheer la siinayay Soomaaliya iyo sidoo kale in si degdeg ah looga xaliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo ilaa hadda la isku maandhaafsan yahay wakiilada beesha caalamka ayaa maalmahan siyaasada kala duwan ah ula kulmayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka si xal looga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ilaa iyo hadda ma jirto wax doorasho oo heshiis lagu yahay oo ay wada gaareen dawladda Soomaaliya iyo mucaaradka taasi oo dad badani ay u arkaan inay qalalaaso hor leh gelin doonto Soomaaliya hadii aan la keenin heshiis rasmi ah oo dhinacyadan danleyda siyaasadeed aysan ku heshiinin xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa iyagu ka biyadiisan habka ay dawladdu u fulinayso qodobadii 17kii September lagu gaaray magaalada Muqdisho halka dawladda Soomaaliyana ay soo aragto in ay tahay mid wadadii saxda ahayd ku taagan iyada oo u jiro guddi doorasho oo la isku khilaafsan yahay dawladaha Kenya iyo Ingiriiska ayaa waxa ay kala saxdeen heshiis dhanka amniga kadib markii Nairobi ay ku kulmeen xogayaha gaashaandhigga ee waddanka UK iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Dr. Fred Matiang'i iyo sidoo kale to wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Kenya Monica Juma heshiiska waxa uu dhigayay in Kenya iyo UK ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga dhanka la dagaalanka Al-Shabaab dambiyada internetka tahriibinta dadka iyo waliba xoojinta amniga gobolka labada dal waxa ay iska kaashan doonaan sidii ay isugu gudbin lahaayeen xogta la xiriirta kooxaha argagixisada lagu tilmaamo iyo sidii cunaqabateyn loogu soo rogi lahaa dadka dhaqaalaha ku taageera ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dawladda UK Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro ka fuliyeen meelo ka mid ah gudaha dalka Kenya iyaga oo sidoo kale to gudaha Soomaaliya ku weerara ciidamada waddanka Kenya ee ka tirsan AMISOM maalmihii la soo dhaafay waxa waddanka Kenya ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska kaasi oo booqday goobo kala duwan oo military oo gudaha waddanka Kenya oo ay ka mid tahay xirada tababarka ee ciidamada Ingiriiska waddanka Kenya wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya 8 askari oo ka soo goostay ciidamada uu hoggaaminayo wasiirka amniga maamulka Jubaland Cabdi Rashiid Janan kuna biiray dhanka ciidamada dawladda ciidamada dawladda ee ku sugan magaalada Balad Xawo ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in askarta isu soo dhiibtay ay yihiin ciidamadii uu soo dagaal galiyay Janan isla markaana weerarka ku soo qaaday magaalada isbuucii hore waa Balad Xawe saraakiisha la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ciidankan uu ku biiri doono askartii horey isugu soo dhiibtay sidoo kale tan la qaramayn doono loona fidin doono xafiis wasiirka abniga Jubaland Cabdi Rashiid Janan ayaa sheegay in ay weerari doonaan mar kale to magaalada Balad Xawo ee dhacda xadka Kenya iyo Soomaaliya
wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay weerari doonaan markale ta magaalada Balad Xaawo oo dhacda xadka Kenya iyo Soomaaliya iyadoo la xusuusto in dagaal khasaare badan dhaliyay oo halkaas ka dhacay Isniintii aynu soo dhaafnay. Si kastaba magaalada dagaalka ka dhacay Balad Xaawo waxa ay dawladda Soomaaliya ku eedeysay in ay qayb ka tahay Kenya balse dalka dariska ah ee waddanka Kenya ayaa beeniyay iyagoo sheegay in uu dagaalku yahay mid ka dhacay gudaha Soomaaliya una dhaxeeya Soomaaliya aynaan garanaynin wax iyaga loola soo doontay ama sabab ay arintaasi ugu lug yeeshaan sida uu sheegay hafayeenka dawladda Kenya Sire Saguna. Waxa uu dib u dhac ku yimid shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaasha maamulada Jubaland iyo Puntland kaas oo la filayay inuu 30 bisha January oo maanta ku beegan uu ka furmo magaalada Muqdisho si looga tashado arrimaha doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay. Axmed Madobe iyo Deni oo qoraal wadajir soo saaray ayaa soo jeediyay qabashada shirkaasi iyagoo sidoo kale to magacaabay gudiyadooda u qaabili doona arrimaha doorashooyinka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababta uu baaqday ay tahay khilaafka wali u dhexeeya labadaasi maamul iyo dawladda dhexe oo ka biyadiiday gudiyadii ay soo magacaabeen. Sidoo kale to madaxweynayaasha dawlad goboleedyada ayaan midkoodna ku sugnayn magaalada Muqdisho taasi oo ka dhigan in uusan maanta dhici karin uusan dhicin shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaashan lana doonayay in lagu xalliyo arrimaha khilaafaadka. Dhinaca kale to waxaa qabashada shirkan si aada u soo dhaweeyay beesha caalamka oo iyadu wada dadaallo ku aadan sidii xal midaysan looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale to xubnaha beesha caalamka ayaa waxa iyaguna dhankooda kulan la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo sheegay inuu madaxweynuhu soo dhaweeyay arrimaha doorashooyinka. War qoraal ay dawladda Soomaaliya soo sheegtay ayaa isna lagu sheegay in ay dawladda Soomaaliya beesha caalamku ku bogaadisay dadaalada iyo tanaasulka arrimaha doorashooyinka la xiriira ee ay wadeen.